Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya oo ku hadlaysay magaca guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku soo dhaweysay go'aan uu gaaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isla markaana lagu meelmariyay howlgalka cusub ee Midowga Afrika uu ka hirgelinayo Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhaweynayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarka uu meelmariyay ee tirsigiisu uu yahay 2026 sanadka 2022, kaasoo ku saabsan waajibaadka cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee ah howlgalka ku meelgaarka ee ATMIS, isla markaana xubnaha golaha ay si wada jir ah u meelmariyaan. Dowladda federaalk waxaa ka go'an ayaa lagu yiri warsa xafadeedkan in ay si buuxda u xaqiijiso mas-uuliyadda la wareegitaanka amniga qaranka inta uu socdo howlgalka ATMIS. Waxa ayna doonaysaa in ciidamada ammaanku ay la wareegaan mas-uuliyaddii ay hoyeen ciidamada AMISOM. Waajibaadka howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ATMIS waxa uu ka turjumayaa khatarta sii kordhaysa ee Al-Shabaab iyo in la abuuro ciidan badan oo guurguura, isla markaana taageera ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgallada ay ammaanka dalka ku xaqiijinayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ammaanaysaa xubnaha golaha ammaanka taageeradooda ay siin jireen, isla markaana ay u hayeen intii ay socotay doodihii farsamo ee ku aadanaa meel dhigista iyo sidoo kale jaangoynta howlgalka ka socda Soomaaliya. Sidoo kalena Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay rajeynayso in dhowaan si wada jir ah looga shaqeeyo xaqiijinta hirgelinta howlgalkan wax ku oolka oo ah ammaanka Soomaaliya ee ATMIS, iyo sidii looga dhabayn lahaa qorshaha ku meelgaarka ah ama qorshaha kala guurka ee mas-uuliyadda ammaanka ay kula wareegayso Soomaaliya. Howlgalka ATMIS oo ah howlgal ku meelgaara, isla markaana ku yimid heshiis dhexmaray dowladda federaalka iyo sidoo kale danayaasha kale ee amniga Soomaaliya sida Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, ayaa waxa uu bedelaya howlgalkii hore kaga socday dalka ee AMISOM, kaas oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay ka howlgalayay Soomaaliya. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ATMIS waxa uu bedelaya howlgalkii AMISOM ee hore kaga socday dalka, kaas oo la meelmariyay 19-kii bishii Janaari sanadkii 2007. Waxa uuna howlgalkaasi ahaa mid 15-kii sano ee lasoo dhaafay taageerayay ammaanka Soomaaliya, kadib markii bishii Maaj ee sanadkii 2007 ay gudaha Soomaaliya soo gaareen cutubkii ugu horreeyay ee ciidamada difaaca dalka Uganda ee UPDF, kuwaas oo ka qayb galay dagaalkii lagu xoreeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Celin Cabdi Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.